gobolkii weynaa ee miisaanka badan lahaa ee Togdheer ee magaaladii Burcana xarunta u tahay dadka Togdheer degan raahi laacna salaam baan halkan uga dirayaa iyagana waxaan rajaynaynaa hadii waqtiga iyo maqaadirta iyo nabadgelyadu ay suurto geliso taa way soo bixi hadii taas suurto gali kari weydana taa waxaan rajaynaynaa qof walba gurigiisa inuu ka damaashaado oo ururka hilaac xiisaha uu qabo gurigiisa iyo inta ku dhow oo halkaa ka muujiyo inaad markana ugu hiilisaan oo u tustaan bulshada ee ururkiina aad ka bedeshaan halkii uu taagnaa markii hore ahayd marxaladii ururka oo aan ugu gudubno xisbinimadii gobolka Maroodi Jeex oo ay ugu horeysa magaaladan caasimadda ee Hargeysa iyo magaaladii Gabeel ee anigu aan ku dhashay iyo magaalada Wajaale saddexdaaba si xoog leh ayaan filaynaa berri in loo soo baxo oo dadkii raahi laac iyo inta kale ee la socota ee weli ku soo socota hilaac inay dhammaantoodba berrita soo baxaan ayaanu rajaynaynaa raxiim maanta ay bishu tahay saddexdii bishii Noofeembar ee 2024 oo aanu ku sugannahay xaruntii guud ee urur siyaasadeedka hilaac waxaa halkan taagan mas-uuliyiintii ururka anigoo ah xogayaha guud ee ururka injineer Xamse Xasan Axmed iyo guddoomiyihii ururka Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa aan halkan marka koowaad uga jeedinayaa mahadnaq goboladii iyo isku soo bixitaankii weynaa ee 25 Oktoobar ee 2024 eenu halkan idin ka iclaaminay sida ay goboladii Awdal, Salal iyo Saaxil ay u aqbaleen una soo baxeen dadkan ugu muujiyeen taageerada weyn ee u qabaan urur siyaasadeedkooda hilaac waxa aan uga mahadnaqaynaa maalintaasi oo ahayd maalin Jimco ah fasaxna ay ku jireen oo waqti ay nasasho ku jireen ahayd inay fariintayadaasi si wanaagsan u gaadhay si wanaagsanna ay u soo baxeen maantana waxaan mar labaad halkan ka diraynaa baaqi labaad oo ah maalintii labaad ee ololaha uu lahaa urur siyaasadeedka hilaac in gobollada kale ee soo haray iyaguna isku soo baxaan oo guddoomiyuhu uu si faahfaahsan u sheegi doono gobollada aanu maantana ka qabanayno isku soo baxa iyo sida looga qabanayo marka farrinteeda u dambeysa waxay tahay uun labadan maalmood way naga dhammaadeen insha allahu beri bay naga dhammaan doonaan inuu isku soo baxa taageerada lagu muujinayo wuxuunbaa inoo hadhayaa insha allahu maalintii weyneyd ee 13 Noofeembar oo aynu doonayno inaad sida aad iminka u muujinaysaan taageeradiina labadii sannadood ee u dambeeyey inaad u garab taagnaydeen ururkiina inaad markana ugu hiilisaan ood u tustaan bulshada ee ururkiina aad ka bedeshaan halkii uu taagnaa markii hore ahayd marxaladii ururka oo aan ugu gudubno xisbinimadii insha allahuna markaa isbedeladii aynu ka hadlaynay iyo horumarkii iyo qorshayaashii ururkani uu lahaa markaasi aanu annaguna fulino marka waxaan ku soo dhaweyn doonaa guddoomiyaha Professor Axmed Ismaaciil bismillaahi raxmaan raxiim Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo idinkala soo hadlaya ururka hilaac xaruntiisa weyn ee ku taalla magaalada Hargeysa gobolkii Maroodi Jeex waxaan u soo horeysiinayaa anigoo raacaya xogayaha hadalka uu soo gaarsiiyey xogayaha guud Xamse dhowr amuurood oo ku saabsan waqtiga aynu taagannahay iyo ka soo socda ayaamaha soo socda kow waxaan doonayaa hadkan mahad gooniya mar labaad inaan u diro dadkii Awdal iyo Salal khaasatan magaaladii Boorama iyo hareeraheega ee sidii la yaabka ahayd ee aanu ku diirsanay ee qalbigayaga kor u soo qaaday soo baxay ee muujiyey taageerada ay u hayaan ururkii hilaac waxaan soo raacinayaa gobolkii Saaxil iyo magaaladii Berbera oo iyaguna sidaasi leeg isla maalinta si wanaagsan u soo baxay oo niyadeeda kor u soo qaaday intaa ka bacdi waxaan raacinayaa waxa ay nagu soo socota berrito soo bixii kale gobolladii kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Maroodi Jeex oo ay ugu horeyso magaaladan caasimadda ee Hargeysa iyo magaaladii Gabeel ee anigu aan ku dhashay iyo magaalada Wajaale saddexdaaba si xoog leh ayaan filaynaa berri in loo soo baxo oo dadkii raahi laac iyo inta kale ee la socota ee weli ku soo socota hilaac inay dhammaantoodba berrita soo baxaan ayaanu rajaynaynaa iyadoo nidaamka iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo xaq dhowrka intaba qof walba uu ilaalinayo waxaan intaa ku darayaa oo iyaduna la socota
قبل كي وينا الميسان كبدن لها التقدير أي مجال ذي برعانة حرون توطاه دتك تقدير دجن الرهي الله عن السلام بنهل كانوا قدر يا يجنا واحد رجينا إن هذي وقتها يا مقادير تي نبت قليدو أي صورة قليسو توي صابح هذي تاس صورة قلي كروي ذنا تو واحد رجينا قفل بجوري يس إنه قدم عشادو وأورك هلا حيسها وقبو جوريسي يا أنت كدو أو هلك كم موجيو لكن واحد رجينا مقادير تي وقتها وين صورة قليسو دتك مقالة برعو يقبل كي بلارنا يتقدر يجونا أي هلك كم موجيان هلا إن كجيران يتاجر ذا أيوه هيان وقدم بايستي سناك يا وودن كإنتيسا بلارن وكمديا هي سناك ودول بدن بدن أو بلارن ويو خير قبة سناك إيه مقالة دي عرقابنا سلام بن هلك نقدر هنا إيه جنا هدا وصورة قشو واحد رجينا بريتو حفيسكي إن يتجان أي هلك كصوبحان أو يجونا دماشات كأي كقيب جلان رب عرقابو يقبل كي سناك waxaan ku soo gabagabeynayaa waqti dhan rajab badan leh oo wax badan ay soo qabsanay waqtiga dheer ee 30 sanadood waxyaaba dhibaato nagu keenayaana ay naag in hor yaalaan doorashooyinka sida looga qayb galayo iyadoo nabadgelyada iyo ixtiraamka iyo ismaqalka iyo isxaq dhowrka la ilaalinayo adduunyada dhan bayna daawanaysaa marka inaynu aad ugu dadaalno waa laga marmaan wax badan oo inaga maqan ayay soo dhaweynaysaa haday doorashadaas nabad galiyo iyo si xalaal ah oo nidaam leh oo la ismaqlayo oo kiyuga loo galiyo hadaynu sameeyno waana idin kala hadli doonaa intan bisha 13-keega la gaarin waxaan idin kaga tagayaa marka raay laacow inaka ballankeena dhabtihi waa bisha 13-keega iyo maalinta codka la bixinayo oo 7 number 7 adalka ku saxdaan تاوي يبلن كين أقوويني انت كوه الرئيسنا تستداسة نكوة حيثها هي اسمو جنتا الله يدن لجيرو قفل بها الكيسة يسوكو كنا بدا وها الكيسة كو عافي ماد قبائيا رجعيننا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.